kusoo urashka production waa shirkad fadhigeedu yahay muqdisho waxaan ka shaqaynaa waxyaabaha la xiriira media production annagoo si tayo sare leh u soo saarnaa howlaha aan qabanayno waxaan la shaqeeyaa tiim hal abuur leh oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa annagoo shaqo kasta aan qabanayno hadafkeedu ay tahay inay ka muuqato hal abuur iyo creative waan ku faraxsanahay inaan dalka kusoo kordhinay adeegyo bulshadeena waxtar u leh adeegyadeena waxaa ka mid ah adeegyada codadka audio production adeegyada muuqaalada video production iyo digital marketing kusoo dhow rashka production waxaa diyaarinay studio codeed oo tayo sare leh adeegyadeena waxaa ka mid ah duubista codadka ama codeynta adeegyadeena waxaa ka mid ah sound branding sound branding waxaa ula jeedaa codadka gaarka u ah shirkadaha ama brandiyada haddaba shirkadaada ma leedahay sound branding sidoo kale waxaa diyaarinay koox faneed oo samayso heesaha ama nishiidooyinka sida heesaha aroosyada iyo hees walba dalab ah sidoo kale waxaan leenahay team voice over ah oo ku duubaan luqadda soomaaliga carabiga iyo luqadda ingiliishka sidoo kale waxaan duubnaa qur-aanka kariimka adeegyada aan bixinno waxaa ka mid ah video production annagoo u sameyno si hal abuur ay ku dheehan tahay waxaana ka mid ah commercial advertisement event filming video clips iyo documentary sidoo kale adeegyadeena waxaa ka mid ah digital marketing oo aan u sameyno dadka magaca bulshada ku leh kambaniyada fanaaniinta iyo hay-adaha dowladda